Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada musalsalka afarta walaalaha waqtiga kale waacay kardhay shalay xalqadiisii soddonaad ee turki ahaan astaan daraama afka Soomaaliga waxay u dhigantaa 146 ilaa 155 xalqadood ayay u dhigantaa isniin ilaa jimco ayaa daawan doontaan falanqaynta ayaan gudagalaynaa xalqada waxay ka bilaabanaysaa qadiir markuu geeriyoonayay sidoo kaleetana dhinaciisii dhulka la dhigayay tacsidiisiina halkaas ayaa lagu soo afjaray saddexdii walaalo ee soo harayna halkaas ayay ku murugoonayaan kadibna noloshoodii gaarka ahaa ayay sii ambaqaadayaan waxaana la tusayaa iyagii oo wada tashanayaan aasiya shaqo cusub inay bilowdo ayay doonaysaa laakiin walaashid amal ayay doonaysaa inay meel walba u kaxaysato ayadoo doonaysa inay adeerkeed iyo xaaskiisii la hadasho ayay maqlaysaa doodoodii oo halkaasi ka bilaabanayso shangol shaydaannimadeedii ayay lasoo noqonaysaa waxaana ninkeedii ugu qaylinaysay inuusan wax lacaga siinin saddexda walaalo oo walaalkoodii weynaa ka geeriyooday odaygana wuxuu dhahay lacagtan waxaan siinayaa Asiya Cumar iyo Amal si ay markaasi wax ugu qabsadaan xoogaa lacag uu siin rabay biil ahaan inay ka dhigtaan uuna doonayay laakiin iyada way kasoo horjeesatay waxaana tiri anagaaba u baahan oo markaa Asiyana shaqeeya wadataa haddana shaqo kale raadinayso Cumarna uu shaqeeya marka nooma baahna lacagta uma baahnay waxba ha siinin bay dhehaysaa arrinkaasi Asiya way dhegaysanaysay iyo wax walba meesha ka dhacayay laakiin se juuq ma dhehayso in adeerteedii abikiya ayaa meesha imaanaysa waxay dhehaysaa maxaad halkan u taagan tahay waxay leedahay adeerkii ayaan doonayay inaan la hadlo kadibna gudahay soo galaysaa waxay leedahay adeero gabadha yar iyo walaashay Amaal ah guriga kagama tegi kari marka waxaan jeclaan lahaa inay iskuulka ii raacdo iyo goobta shaqadaba wuxuu dhahay haddiiba aad sidaas ku qanacsantahay waa okay oljanna wuxuu dhahay intaan xiisada ku jirno waxay la sii joogaysaa madlam waa yarkii maqaayada meesha kafeega iskuulka qaybta kafeega ka shaqaynayay waana shaqadii uu qadiir dhinaca ka qaban jiray markuu noolaa haddaba waa lagu ogolanayo odaygii wuxuu dhahay marka gabadhiidii hoo lacagtan qabsada way idin anfacaysaa Asiya weydiidaysaa waxaa leedahay lacag waan haysanaa hadda in nagu filan sidoo kale Cumar uu shaqeeya anigana shaqan baadi goobaya adeer uma baahnin iyadoo markaasi xaaskii adeerkeedii fiirinayso waayo shangol way ka xuntahay lacagtaasi kadibna Asiya markay baxdo warhan xaaskiisu soo fiirinay idana waxaa leedahay maxaad iga soo fiirinaysaa iidaa diidiso uma jeedid lacagta inoo hay Asiya markaa walaasheedii ayay ka xisatay sidii ay markaasi kusoo ambabaxayeen iyadii Cumar dhanka iyo iskuulkii ayay soo aadayeen dhinaca kale waxaan wada ogeyn gabadhii Maliise ahayd inay taxanaan ka baxday iyadana oo markaasi qaab wali ay uga baxdo way waalatay xoogaa way markaa geeridii qadiir markay maqashay maskaxdeedii ayaa isku furantay kadibna waa la waday oo hooyadeedii aabaheed way ka xayeen tuuladii ayay geeyeen magaaladan oo dhan waa laga kaxayay halkaas duqdii ayaa la joogto kadibna waxaa guriga kusoo noqonayaan ninkii ahaa Doroq iyo waliba aabihiisii Caakif gurigana waxaa sii joogay yarkii kale ee lagu magacaabay kan iyo Caakif meeshay ku sheekaysanayeen Doroqna masiirkiisa ayuu bilaabaya mar walba isagoo markan isku dayay inuu hadallo kulkulul kula hadlo yarkii kale kan ahaa kadibna waxaa dhacayso inay halkaasi isku fahmaan mar walba misana ay aad iyo aad isugu soo dhawaadaan Caakif iyo wiilkiisii kan wuxuu markani la soo baxaya dabiicadii Caakif oo kaleeto sirta aabiisna inuu qariyo ayuu go'aansanayay isagoo wax walba og iyo qaybka qadiir uu ku dhintay haddana dadkoo dhan uu ka qarinaya gaar ahaan Cumar iyo Asiya haddaba iskuulkii ayaa lasoo aadaya subaxii dambe Doroq iyo kan iyo kulli iskuulkii lagu wada meeshii markii lasoo wada imaado waxaa dhacaysa inay halkaasi ku kulmaan Asiya iyo waliba Doroq sidoo kaleetana Doroq wuxuu u tacsiyanayaa Asiya iyo Cumar waxaa dhacayso ninkii tolka ahaa ayaana la tusay oo markii ugu horeysay waji wanaag dadka kula dhaqmaya tolka wuxuu u tacsiyanayaa Cumar waxaana leeyahay waan ogahay inaad la yaabi kartid inaan aniga ku tacsiyanayo laakiin walaalka qof wanaagsan ayuu ahaa sidoo kaleetana walaalihiis aad uga fikra waan ka xumay dhibkiidan ku dhacay inaad walaalkiina aad weysaan oo u tacsiinayeen kadibna way soo baxayaan goobtii walaalkooda ka shaqeyn jiray ay imaanayaan halkaas ay xusuus ku galayaan waxay soo xasuusanayeen hadda ka hor mar ay iyagoo wadada soo socdaan oo roob ku soo da'ay dharkiina oo markaasi ka qoymaaday meeshii markay imaadayna walaalkoodii ayaa garab siinayay
jaakad ayuu siinayaa iyo dharkiisi waxay isaga bedelaan. waana muuqaal xusuus ah. Aasiya waxay leedahay anigoo dhar uma baahni, Cumar ayaana jaakadii qaadanayay. Sidoo kale Madlam isaga naftarkiisa saaxiibkiisa ayuu soo xasuusanaya. Madlam waa yarkii Qadir saaxiibka lahaa meeshii kala shaqaynayay maqaayada qaybta kafeega iskuulka. Madlam wuxuu soo xasuusanaya in shaqadan uu Qadir usoo dhameeyay xilli uu isaga bagamundo ahaa, misana oo yiri haddii aad shaqo la-aan aad tahay maamula iskuulkan la hadlay, halkan ayaad igala shaqaynaysaan. Sidii ayuu Madlam saaxiibkiisa Qadir uga mahad celiyay. waxyaabo badan ayuu soo xasuusanaya isagana. ugu dambeyn xusuusta markay dhamaato, Madlam wuxuu dhahayaa Cumar ayaa wax walba taleefankii igu sheegay, meel aniga ila sii joogaysa intii xiisadaha aad ku jirtaan, sidii ay fasalkii ku galayaan. Aasi iyo Cumar markay fasalkii gudaha galaan, macalimadii ayaa imaanayso, warqadii u qaybinaysaa. waxay leedahay foomkaas la soo buuxiyo, imtixaan ayaad goordhow galaysaan, imtixaankaasna la isku soo diyaariyo. dhammaan ardayda way la wada hadashay. haddaba intaa kadib waxaa dhacayso, Cumar wuxuu ku dadaalayaa qaabkii uu ku ogaan lahaa qofka ka dambeeyay shilkan oo walaalkiis Qadir ku dhintay. arrinkaas si uu ogaadana waxaa dhacaysa gabadhii Sushi ahayd ayaa gaari cusub loo keenay, ilaan gaarigii hore waa laga burburiyay si booliska aysan u ogaanin oo gaarigaas baaritaan marka loo sameeyay la ogaanin in gaarigii Sushi uu Qadir shilka ku galay sidaasna ku dhintay. haddaba gaarigii Caakif ayaa burburiyay. aabaheed ayaa gaari kale laakiin usoo iibinaya, iskuulkii ayaaba loogu keenaya. halkaas iidan isku dayaysa mar walba inay Cumar iyo Oljan la hadasho, laakiin kan ayaa u digay, misana wuxuu dhahay isku day inaad labadan qof aad la hadashid, gaar ahaan Cumar aad ka dhawaatid, sirta ayaa la ogaan, afkaadana kasoo fakan, marba haddii la ogaadana waa bes, sidaas adigana xabsi aad ku galaysaa, maliisana loo baati goobaya. marka arrinkan ayaa la ogaan ayuu dhahaya mar walba. iyadana waxay isku dayaysay inay Cumar markaasi mar walba u tacsiyeyso ay ka dhawaatay, ileen inta uusan dhibkan dhan dhicin iyadii Cumar isku soo dhawaan rabeen. haddaba Oljan ayaa wuxuu dhahayaa mana sii dhaweynaysaa, sidii ayay kusoo kaxaynaysaan Cumar iyo Oljan, kuwaasoo iyaga isku dayayaan. boorar bay wataan oo sawirkii Qadir uu kusoo waranyay isagoo mootadiisii saaran. waxayna markan ugu talagaleen inay meel walba ku dhajiyaan oo caan ah, si haddii ay u helaan qof shilkaasi arkay ama goob jooga ahaan, kaasoo wax walba u caddeyn kara. ugu dambeyn gaarigii cusbaa Sushi waxay kusoo kaxaynaysaa Cumar iyo Oljan, waxayna keenaysaa goobtii uu shilka ka dhacay. waxay leedahay maxaad halkan gaarigii jooji ii dhahdeen. Cumar iyo Oljan waxay dhahayaan halkan waa meeshii walaalkeeni uu ku dhintay, waxaana doonaynaa inaan boorar ku dhajino si hadhow bal aan u helno qof markhaati ah oo goob jooga ahaan markuu shilka dhacay, si uu inoogu sheego meesha aan kala xiriiri karno dadkii shilkan ka dambeeyay oo iyo qaabkii walaalkii uu ku dhintay. gabadhii way naxaysa, aad bay u cabsanaysaa, waxayna ka baqaysaa in la ogaado. hadaladii Caakifna way soo xasuusanaysaa in markaasi baxar ay gali karto, sadii sirteedii la ogaado iyadana xabsi ay gali karto. markaasi haddana way soo kaxaynaysaa, kadibna waxay imaanayaan meel shidaalka lagu shubo oo meel dukaamo oo kaleeto. halkaas haddana Cumar uu ku dhajinaya boorarkaas waxaa arkay nin markhaati ahaa oo goob jooga ahaan. boorkii markuu arko sawirkiina arko ayuu aqoonsanaya in ninkani hadda ka hor habeenkaasi uu shilka meesha ku galay. waa nin iyo xaaskiisii isla socdeen oo gaari saarnay mobile iska duduubayeen ayaa meesha soo mareen markuu shilka dhacay habeenkaasi. waxayna arkeen Caakif, sidoo kaleetana Qadir oo dhulka yaala, Madiisana meesha joogtay, gabadhii kale Sushina meesha taagneyd. waa muuqaal xusuus ah. wiilkii ayaa xusuusanaya markuu sawirkii oo Cumar uu meesha ku dhajiy uu arko. waxaan isleeyahay wiilkan waa wiilkii habeenkii shilka meesha ku galayay aad ku arkaysay. markaan isagana mobilkii uu gacanta ku waday uu kaamirada wax ku duubay ayaa salama filaan wuxuu ku duubay shilkii meesha uu ka dhacay. waa wiilkaas dadow aan la garanaynin ayaa muuqaalkaasi duubay, waayo isagaa soo xasuustay in shilkaasi habeenkaasi uu meesha ka dhacay. haddaba wiilkii lambarkii ayuu qoranaya Cumar, waxaan isku dayay inuu Cumar la xiriiro, misana u sheego inuu goob joogaha yahay ama qofkii markhaatiga ahaan, misana arkay sidee wax u dhacayn habeenkaasi iyo Qadir siduu ku dhintay. inuu wax walba Cumar u sheegay iyo isku dayayo. Cumarna dabagal ayuu ku hayaa, waxaana doonaya hal qof oo markhaati inuu helo, balse uu markaasi u rad raaco dadkii ka dambeeyeen dilka walaalkiisii ama shilkii Qadir uu ku dhintay dadkii ka dambeeyeen. Sushi oo naxsan misana cabsanaysa ayaa u imaanayso ninkii kan ahaa gurigii Caakif bay imaanaysaa.
kaan bay dibadda usoo saaraysa. waxay leedahay ninkii cumar ahaa dabagal buu wadaa, waxaana doonay inuu baadigoobo ama uu radraaco, ugu yaraana uu helo markhaati ama qof arkay markuu habeenkaasi shilka dhacayay. kaan wuxuu u sheegaya abiisi caakifna wuxuu dhahay waxba cabsanina, qof markhaatiya ma jiro oo habeenkaasi goob jooga ah meeshaasi, marka cid ogaan kartaa ma lahan. cumarna wuxuu doonaa baadigoobo, wax cadeen uu heli karaa ma lahan, walwalkiiska dhaafa. gabadhii suushi ahayd way baxday, kadibna kaan iyo caakif oo meeshii joogaan ayaa duruq ku dul imaanaya. markaas ka horna waxay muuqaalka kula sheekeysanayeen kaan iyo wiilkiisii duruqba. xaaskii nabaad ahayd marwa nabaad ayay taleefanka kula sheekeysanayeen, taasoo u warbixinaysay xaaladda Melissa iyo sidee tahay. Melissana xalqadan hal mar xitaana lama tusaayo, waxayna dhehaysaa Melissa waan la joogaa, tuuladii ayay joogtaa. marka marwa nabaad gabadheedii ay kula joogtaa, duruq iyo caakifna gurigii ayay joogaan. muuqaalka taleefanka iyana doqdii kula sheekeysanayeen, taasoo u waramaysay ama kaga waramaysay xaaladii Melissa. intaa kadib waxaa dhacayso duruq inuu weydiiyo kaan iyo caakif waxay dibadda ka sameynayeen misanaha sababtay halkan uga hadlayeen. caakifna waxau dhahayaa caadi baan u sheekeysanayna, adiga maseer baa ku hayaan u maleynayaan, kaan ayaad mar walba daba taagan tahay. gabadhii suushi ahayd walwalka ayay sii wadaan. waxaa dhacayso in ninkii cumar ahaa isagoo goobtiisii shaqada jooga muqaayadii ka shaqeynaya, mar walba ninka meesha iskale way isku dhacaan sababtoo cumar taleefan ayuu ku hadlay, inta badan dabagal ayuu wada, dad ayuu la hadlay. ninka odayga ugu qaylinaya waxaa leeyahay wiilkaygiyo goob shaqaad joogtaa, muddo isbuuc ku dhowaadna waad maqneed, shaqada waad ka maqneed, sidaa awgeed mashquulkan faraha badan jooji, macaamiil fara badan ayaa joogaan, howsha dhaqso qabo. cumar wuxuu dhahayaa tacsi ayaa ii gashay aniga sidaasan u maqnaa, baashaal iyo tamashliin uma maqnayn, wax kaleetana ma jiraan ogow. cumar isagoo shaqadiisii ku guda jiro ayuu fikir galaya, walaalkiisii ayuu soo xusuusanaya. kadibna waxaa dhacayso in taleefankii fariin qoraaleed loo soo diro, ninkii ayaa lasoo xiriirayay markhaatigii ahaa, kaasoo doonaya inuu cumar la hadlo. cumarna taleefankii ayaaba ka damayo dabla-aan awgiis. intuu taleefankii la xarbinaya ayuu suxuuntii uu dhaqayay uu nadiifinayay, kuwa kamida dhulka kaga jabayaan, dhulkii kaga dhacayn wayna jabeen. taleefankii ayuu jaajar gashanaya. ninkii odaygaa meesha imaanaya uu ku qilinaya. cumar wuxuu leeyahay maxay tahay leysanimadan, alaabtii ayaad burburisay, niyahow mushaarkaada ayaan ka jiray, shaqadan waan kaa ciranaya, wax mushaarna iguma lihid, orad shaqadan isaga tag. cumar wuxuu dhahay haddii sidaas tahay bishaan waxay aan shaqaysay warabilba ma shaqin buu leeyahay, hal toddobaad ayaad shaqadii ka maqneed, sida awgeed haddana alaabtii ayaad sii jabisay, wax shaqa lacag kuma hayo. cumar wuxuu dhahay walaalkayga ayaa dhintay. ninka odayga wuxuu dhahay walaalkaad hadduu dhinta maxaa iga galay, wuu dhintay wuuna dhintay, waxba igama gelin. dadkoo dhan ayaa walaalahoodii iyo qoyskooda iyo ehelkooda way dhintaan, dadkoo dhan way dhintaan, sidaas awgeed shaqadaada inaad ka fikirtid ayay ahayd. cumar wuu caroonaya, walaalkiisii waxba lagama soo qaadin geeridii walaalkiisii ku dhacday, shaqadiina waa laga soo ceyriyay. wuxuu dhahay hadiiba aad mushaarkaygii ii diiday, anna suxuuntaadan jajabinaya. alaabtii ayuu burburin ku bilaabaya isagoo qaylinaya, sidii ayuu shaqadii kaga soo tegay. gabadhii aasay ahayd aad bay u murugaysan tahay, hadda mas-uuliyadii oo dhan reerka iida ayay dusha ka fooshay, waayo cumar shaqo ma hayo. aasay markaan waxay samaysaan meelo yaryar ayay ka shaqaysaan, dhib badan ayay maraysaan, mar walba cod ayay taleefanka ku duubaysa iyadoo iska dhigaysanaya walaalkeed la hadlayso, dhibka haystana walaalkeed ayay la wadaagaysaa Qadiir. inkastoo markaasi ay suurtagal inuu Qadiir uu geeriyooday, laakiinse waxay iska dhigaysaa inay walaalkeed halkaasi kula hadlayso, dhibkeedii oo dhan ayay u sheeganaysaa in mas-uuliyadii oo dhan iida dusha ka fooshay. cumarna wax shaqa uusan haynin, aasay oo guriga joogto xoogaa raashin soo hesho, walaasheed amaalna la joogta ayaa cumar imaanay. cumar wuxuu u sheegayay qisadii kusoo dhacday, siduu shaqada ku waayay iyo dabagalka uu ku hayo dadkii shilka ka dambeeyay, shilkii uu Qadiir ku dhintay. markaasay aasiya furka ku tuuraysa, waxay leedahay walaalkan uu dhintay miyuu soo noqonaya, xitaa haddii aad ogaatid dadkii shilkasi geliyey, haddii aad heshid xitaa walaalkan miyuu inoo soo noqonaya? jawaabtu waa maya. markaan ku dadaalna sidii aad cumrow adiga shaqo ku heli lahayd, gurigan biilkiisa sidaan kusoo dhacsan lahayn aan ku dadaalna, waxbaan baranaa. haddana gabar yar ayaa guriga noo joogto oo walaasheen ah, ameel ayay ka wadaan. marka waxay leedahay
waynaan badarkeeni waxay aan cuni lahayn iyo waxay aan cabi lahayn waynaan soo dhacsana arrinkaas ay isku khilaafayaan. Haddana laakiin way kasii mashquulayeen arrimahoodii waxbarasho ayay ku mashquulayeen. Maalinkii xigta markay iskuulkii tagaan imtixaankii ayay gudagalayaan oo iyada iyo Cumar iyo weliba Duruq saddexdoodii ayaa imtixaankii galayaan. dhinaca kaleeto waxaa dhacayso Uljan qiso ayay qabsanayso. intuu xariig ka soo raaco, xariigga ayaa waxaa leedahay soo baxay raac isagoo murugaysan oo ban meel iska fadhiyo ayay soo kaxaynaysaa. waxaa leedahay shopping baa soo sameysanayay, soo baxay raac. markii meeshii dukaankii imaadaan ay labiskii iibsanaysay, hadba labis bay isku tijaabinaysaan. waxay leedahay sideen ku ahay, isagana wuxuu dhahay kan kuma nuuraysid, iska bedel. ugu dambeyn waxay arkaysaa safaleyta ama mar yar oo aad u qurux badan. maradaas inay iibsatay damcaysa, laakiin lacagta qiimaha maradaasi aad bay u fara badan tahay, lacagtaasna ma wadato iyada. sidaa awgeed waxay isku dayaysaa inay xato ay samayso. maradii waxay u dhiibaysaa Uljan, waxay leedahay ii xad ii qari. dadkii waardiyaha way ku qabanayaan, Uljan iyo iyada bool la qabanayaan. waxaa la dhahay lacagtii bixi, waxay dhahayaan lacagtii mahino. sidaa awgeedii Uljan wuxuu ku qasbanaanayaa inuu aabihiisii waco, misena uu dhaha aabow lacagtii iga bixi. odaygana shaqadiisii uguba waayo. Caakif baa iskuulkii imaaday, maamulihii buu la hadlay. wuxuu dhahay odaygaas orahan xafiiskii uu ka shaqaynayay, qof kaleeta ayaa booskaas u baahan oo agteeda qaali ka, qofkaas ayaan shaqadaasi ku wareejinaya. orahanna shaqadiisii hore nadaafada dhul xaaqista waa inaad ku celisaan, booskaas saarana xafiiskaasna aad ka qaadaan. maamulihii sidii ayuu sameynayaa, odaygii ayuu u wacayaa. wuxuu dhahayaa adeer orhana dhibkaasaa dhacay, Caakif ayaana yimid, sidaasuuna yiri shaqadii waan kaa wareejinaya ogow. orhan oo murugaysan booskii dadkii qofkii loogu talagalay ayuu ku wareejinayaa. isagiina waxaa lagu celinayaa nadaafadii iyo dhulkii uu sameyn jiray, waxyaabihii dhulku iskuulka dhexdiisa dhulka ayuu tirtiri jiray ama uu nadiifin jiray. qaybta nadaafada ayaa loo dhiibay. orhan oo murugaysan wiilkiisii ayaa soo wacay, sidii ayuu meesha ku imaanaya, lacagtii ayuu ka bixinaya. Harika iyo wiilkiisaba meeshuu kasoo kaxaynayaan. kadibna guriga markii la imaado Shangul wiilkeedii ayay ku qaylinaysaa. waxay leedahay naagtaas Harika baxar ayay ku gelinaysaa. maxaad adiga naagtaas ku daba dhigay, miyaad jeceshahay? maxay tahay sababta aad adiga mar walba lacagteeda aad u bixinaysid? hadda ka horna sidan oo kale ayay markuu gashay, aad bay wiilkeedii u canaananaysaa. kadibna inta sheekada kuma ekeenaysay, intay baxdo Harika gurigeedii tagto ay Harikadii qabsanaysaa, misena ay ku qaylinaysaa. waxay leedahay wiilkayga iga leexo, wiilkayga iyo daba taaginta lacagtiisa ayaad rabtaa. markaas Harika idana waxay leedahay wiilkaada isaga i daba taagan oo jecel, maxaan sameeyaa? isaga cesho, wiilkaada guriga ku cesho, yuusan ila soo hadlin markaan iskuulka imaano. markaasi waxay leedahay duqdii Shangul ahayd wiilkayga adiga oo maba u qalintid, naag xun ayaa tahay, wiilkayga ka fogo. aad bay usoo canaanatay. Shangul shaqadeedii ayay imaanaysaa. markay goobtii shaqada imaato waa gurigii Duruq ay ka shaqaynaysay. waxaa imaatay sidoo kaleeta Marwo Nabad ayaa gurigeedii kusoo noqotay, iyadoo Harika goobtii kaga soo tagtay. dhahne Melissa waxay kaga soo tagtay tuuladii, halkaasay Melissa ku xanuunsan tahay, nalama tusaayo. Nabad markii guriga imaatay ninkeedii Caakif uu dejinaya. Caakif sidoo kaleeto wuxuu gacanta ku dhigaya cadayntii kaamirada, sababtoo ah ninkii ayaa Cumar la soo xiriiraya. wuxuu dhahayaa aniga waxaan ku hayaa cadayn, aniga waxaan ahaa goob joogaha, sidoo shilku ku dhacayna waan ogahay. arrinkaasi Cumar isagoo iskuulka jooga ayaa loo sheegay. kadibna adreskii ama ciwaanka ninka goobta laga heli kara ayuu qortay. arrinkaasna waxaa maqleen ilan fasalkii dhexdiisa ayuu ku qornay ciwaankii. waxa sidaas ku ogaadeen kan iisooshii dibadii usoo baxayeen, arrinkii ii ka walwalayeen. kadibna Caakif oo iskuulkii jooga ayaaba loo sheegay. isagna iskuulka xilligaas wuxuu u imaaday inuu odaygii orahan ahaa ee abika aabaheedii ama Cumar adeerkiisi inuu shaqadii xafiiska u hayay uu ka wareejiyo. waatii hadeer aan soo sharaxaynay arrimahaas ayuu iskuulka u imaaday. haddaba Caakif oo loo sheegaya, markaasuu dhahaya Cumar iyo Aasi aniga boojeenaya, iskuulka barnaamij been ka qabanaya. kan adiga waad bixaysaa, wiilkiisa ayuu la hadlaya. kan waad bixaysaa, Cumar ayaad iska dhigaysaa, ninkii Cumar balamiye ayaad u tagaysaan, wax cadeen ah uu hayo dhan waad kasoo barbaranaysaa. kan wuu ogolanaya. kadibna Caakif wuxuu la hadlaya maamulaha, wuxuu leeyahay Cumar iyo Aasi soo celi, dhammaan ardayda fasalka ku soo celi, waan u khudbaynaya. Cumar oo bixi rabo, ninkii ayuu u socday ilaan oo ogaa qaabkii Qadiir uu ku dhintay.
marqaatigii cadeynta sidoo kale tan cadeynta hay ayuu u socday laakiin Cumar waa la soo celiyay fasalka markii lagu soo celiyo halkaas oo Caakif khudbad been ka qabanaya ardaydii waana been ayuu u muujinaya wuxuu leeyahay fasalka iyo iskuulka iskuma dagaali kartaan mustaqbalkiina waynaad ka fikirtaan barnaamij aan loo baahnayn oo meesha ku daldalay waqtigii ayuu liminaya waxaan ugu talagalay inuu Cumar meesha ku boojeeyo intuu meeshaas khudbadaas ka wadna kan uu shaqada soo qabto kan uu baxaya meeshii ayuu tagaya ninkii ayuu la kulmaya ninka Cumar ma yaqaan ileeni kan Cumar ayuu iska dhigaya wuxuu dhahay waa aniga qofkii telefoonka kala soo hadlayso Cumar ayaa la dhahan shilkii dhacay walaalkii Qadiir ku dhintay maxad ka ogtahay ninka wuxuu dhahay anigu dadka ma kala aqaanin laakiin muuqaal anigoo isla jirna saaxiibtii ayaa muuqaalkaasi duubnay muuqaalkiina waa kan ku haya كان مقالكي أيو داونيا كانوا أمهد علني دبدو صباحي أبيس أيو الله هذا عاكف وحده مقالك صدو جرو أنا قامش إيماني هدير كدبنا عاكف دق أيو كصباحي مش مركو إماذا وحول هذا لي والكيس كان وحول يدي بدي يقصب أنا قا جودها جلايني كان مقالك أنا قا كصاب أي عدين تصودن كصاب بربرناي نكي أيو تجاي وحول يني ويلو إدقي صاب مقال كان يتلفان كان دون إيجي إبسو lacag fara badan ayaan ku siinayaan dilkan adiga yaa shilkaasi sidoo ku dhacay adigu waxba kama ogid qof Allah qofkii ku imaadan waxba kama ogidee sidaas ayaan ka doonaya lacag fara badan ayuu ninkii sheeganaya Caakifna jag ayuu u saxiixaya mobilkii dhan ayuu sidii ku soo qaatay mar Allah markuu mobilkii soo qaato Caakif wuxuu dhahay wiil ba ku imaanaya wiilkaasna wuxuu wax ka weydiinaya arrimahan shilka sidoo ku dhacay markaasoo ninka wuxuu dhahay wiil wooba ii imaaday Caakif wuxuu dhahay wiilkaas ma ahan wiil kale ku imaanaya oo Cumar la dhaho markuu ku imaadana waa inaad jihabeen oo dirtaan misana dhahdaan shilkaas waxba kama ogi Cumarkii ilaan marka hore waa la boojiyay khudbad been ayaa lagu boojiyay faq buu soo leeyahay Caakif iyo kan meel bay ku dhoomanayaan Cumar meeshii ayuu tagaya ninkii marqaatigii ilaan waa la laaluusha lacag baa la siiyay muuqaalkiina waa laga iibsaday oo u tagaya wuxuu dhahay niyow telefoonkaad igala soo hadashay walaalkii Qadiir shilkiisii maxad ka ogtahay ninkii wuxuu dhahay waan ka xumahay Cumarow ani adiga hore iskuma naqaanin laakiinse qalad ayaa jiro shilkaas ma walaalka Qadiir meen ee shil kale ahaa shil kale ku qalday qof kale tan rabi inaan waco adiga lambarkaada sidaas aan kuugu soo qalday marka qof shilka aan arkay waa shil kaleeto oo wiil kale ku dhaawacmay uuna ka badbaaday shilkaasi wiilkaasi ay walaalka shilku ku dhintay aniga waxba kama ogi Cumar oo niyad jadsan oo iska niyad jabay oo iska soo baxay markuu soo baxana gurigii ayuu imaanaya hadaba ninkii Caakif telefoonkii uu soo qaatay gurigii ayuu keenay xoogaa dhulku jugjug ku siinaya telefoonkii isagoo iska dhigay inuu telefoonkii burburiyay kadibna tanigii qashinku ku ridaya haweeneydii shangol ahayd guriga ka shaqeysa Melisa xalkeedii weydiisay Caakif iyo xaaskiisii waxaana loo sheegay in Melisa xalkeedii uu daran yahay waxna aysan cuninin waxna cabinin xusuustana si fiican ugu joogin markana ay shoog weyn qaaday xoogana maskaxdii is dhex martay oo yacni weelay yar ay ku dhacday gabadhii Melisa ahayn markaas shangol waxa leedahay waan ka xumay Melisa waxay ku dhacay Qadiir aad bay u jecleed oo ilaan waxan dhan waa laga qarino in Melisa shilkan iyada ay sabab u ahayd waa laga qariyay kadibna shangol oo hooshayda wadato telefoonkii ay salama filan ku arkayso tanigii qashinka ku jira telefoonkii ay soo bixinaysan meesha telefoonka lagu sameeyay ay tagaysan nin bay la heshiinaysan waxa leedahay telefoonkan inaad ii samaysid baan doonaya telefoonkii uu sameynaya maalintii dambe ama saacada kadib markii uu soo noqotana telefoon cusub ayaa looga dhigaya keedii hore intee laftiisa mikarka ka soo baxsato ay midkii cusub gashanaysan kadibna telefoonki cusba sidaas ay ku wadataa laakiin telefoonkaas waxa ku jiro muuqaalkaasna wuxuu cadeynayaa qaabkii Qadiir dadkii shilka galiyay in Melisa ay Caakif oo meesha joogay kan oo meesha joogay suushi oo meesha joogtay waxaasoo dhan ayaa ku duuban hadaba way arki doontaa shangol laakiin xalqadan kuma arkaysay xalqadii xigta goosgooska laga soo bandhigay isla xalay ayaa goosgooska la soo bandhigay ayaana lagu tusay iyadoo muuqaalka daawanaysa misna ogaanayso in Caakif iyo Melisa shilkan ka dambeysay Caakifna waxan dhan uu ogaa misna isaga oo waxba uu qariyay oona baabi'iyay cadeen walba waxaasoo dhan ay ogaan doontaa shangol laakiin talaabada ay qaadaysa lama oga xalqada xigta usbuuca dambe ayaan ku ogaan doonaa hadaba markii shangol telefoonkii soo qaadato iyadoo wadada soo socoto isku sawiraysa telefoonkii ayay muuqaalkii arkaysaa muuqaalkii ayay doonaysaa inay ku dhafato xalqadii meeshay ku dhamaanaysaa laakiin qaybaha kale aan gudagalno horta muuqaalkii shangol meeshuu ku dhamaana markaan usoo laabano gabadh ninkii Cumar ahaa
isagoo guriga joogo walaashiisii Amaal ahayd ayaa xoogaa jaranjarada kasoo dhacayso. Isbitaal ayuu ula cararayay, madaxa jug yar kasoo gaaray. Kadibna waxaa ku qaylinaysa walaashiisii Aasi, waxay leedahay walaalkii Cumarow maskaxdaada way maqan tahay, arrinkii shilkii walaalkiin Qadiir uu ku dhintay iyo maskaxdaada ku maqan tahay. Anigana sidaas ma doonayo, waxaan doonay inaad arrinkaasi kasoo noqotid, markaan anigana aad garab igu siisid gurigan biilkiisi sidan raashinkeena kusoo dhacsan. Waxaan cunno iyo waxaan cabno ayaan u baahannahay, adigana barnaamijkan ayaad ku mashquulsantahay. Waxaan doonay inaad garab igu siisid gurigan biilkiisa sidan markaasi raashinkeeni kusoo dhacsan lahayn baan leedahay, shaqana aad baadi goobtid. Cumar warkaraa la garanaya walaashiisii Aasi maalmahan mashquulkii maskaxiyan uu isaga guda galay. Waxaan dhahay hadda kadib waa igu balan inaan barnaamijkii iyo shilkii Qadiir aanan ku mashquulin, oon diiradda saara sidii aan shaqo fiican ku heli lahaan, noloshan xunna aan kaga bixi lahayn. Walaashiisii sidii ay ku oynaysa isagana uu kusoo sabay misana uu ku dejinaya. Dhinaca kaleeta Amaal iyadana waxay guda galaysaa xusuus walaalkeedii hadda ka hor hadal uu ku yiri Qadiir ay soo xusuusanaysaa. Kadibna intii roobkii u soo baxdo ayay leedahay walaalkeyga ayaa sidaas igu yiri, marka isagii ayaanba halkan kula kulmaya, walaal waan kula joogaa bay leedahay. Xusuus bay galaysaa oo walaalkeedii Qadiir ayaa markaasi u hilowday. Halkaasi Cumar iyo Aasina kula soo midoobayeen. Xalqadan dhamaadkeeda horta meeshaasi ku dhamaanay, laakiin Aasi dhib badan ayay xalqadan maraysaa, shaqo ayay helaysaa iyadoo markaasi Amaal la jirto. Gurigeedu ayay shaqo ka shaqaynaysaa oo halkaasi gurigii ayay nadiifinaysaa, lacag baa lagu la heshiinayaa. Walaasheedii ayaa baahi qabanaysa, farinjeerka raashin ku jiro gurigeeda ayay qeyb isku dayaysa inay walaasheedii wax ka siiso. Kadibna naagtii guriga leed ayay ku qabanayso, shaqadii ayaa laga soo cirinaya Aasi, lacagtiina waa laga jaranaya qeybtii ay walaasheed raashinka siisatay. Kadib Aasi shaqadii sidaas ayay ku weynaysaa. Aasi mar walba cod ayay doobaysaa iyadoo walaalkeed Qadiir inay la hadlayso iska dhigayso, dhibka haystana markaas sidaas ay uga hadlaysaa. Mar walba oo telefoonkaas ayay walaalkeed inay kula hadlayso oo kaleeta iska dhigaysaa. Dhinaca kaleeta duruq bana la tusay, isagana oo ogaanaya murugada Aasi haysato inuu isku garab siiyo ayuu damcaya, laakiin iyada ayaa diidaysa oo garabkiisa way diidaysaa. Waxay leedahay waan isku filanahay, wax dhiba ma lahan, oo ma doonaysa iyada lacagta cakif inay isticmaasho. Dhinaca kaleeta Abika iyo waliba beerka way isku dhacayaan, sababta isugu dhacayna wax kaleeta ma ahane Abika aabaheedii shaqadii xafiiska uu iskuulka ka hayay inuu waayo waxa sabab u ah beerka aabihiisii oo nin uu saaxiib ay yihiin buu booskaasi geliya. Cakif ayuuna ku amray in markaasi ninkaasi shaqadaasi la geeyo. Sidii ayay Abika markay ogaatay beerka kula dagaalaysa, waxay leedahay aabba ayaa waxaan oo dhan ka dambeeyay soo ma ahan, ninkii ayayba la dagaashay. Beerkana wuxuu dhahay aniga maxaan qalad ku leeyahay. Dhinaca kaleeta tolkaani wanaagsan buu noqday. Gabadhii ahayd Jamiila iyo mar walba daba socda, Jamiila oo gurigii walaalaha ka tagtay, guri kale ayay degtay, laakiin shaqadeedii iskuulka way wadataan. Tolka ayaa meeshii gurigii i degneed uga daba tagaya, hadiid ayuuna u geenaya, waqti wacan ayuu la qaadanaya. iyadana waxaad moodaa markan inay ka heshay tolka naftarkeedii oo sidaas saaxiib ku noqonayaan. adigoo xalqada waxay ku dhamaanaysaa saddexdii walaalo oo walaalkoodii soo xasuusanayeen. wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.